muddo 30 sano ah kadib markii labaad waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay ciyaar dhex martay koox ka timid dalka Australia gaar ahaan magaalada Melbourne iyo sidoo kale koox ku ciyaareysay magaca maamulka gobolka Banaadir kuwaas oo ka qayb gali doona tartanka maamul goboleedyada dalka oo bisha fudud ay nagu soo heysay ka qabsami doono magaalada Kismaayo maamulka Jubaland ciyaartan ayaa ahayd mid ay u soo daawashay tagen dadyo aad u fara badan iyadoo ay ahayd xilliga la ciyaaray xilli habeen ah waxaana taageerayaal aad u fara badan oo ka kala yimid 17 degmada lagu arkay garoonka qabeysi kala duwan ciyaarta oo ku soo gabagabooday jabin abdooda 90kii daqiiqo lagu talagalay ku soo dhamaatay every ever ayaa waxaa lagu kala baxray rooyin waxaana guusha ay ku raacday kooxdi ka timid magaalada Melbourne ee dalka Australia 4-3 waxaana halkaas guul darro la cunsiyay kooxdi ku ciyaareysay magaca maamulka gobolka Banaadir koobkiina halkaas waxaa ku hantay jaaliyada Soomaaliyeed ee ka timid dalka Australia mid ka mid ah ciyaartoyda ciyaareysay ciyaarta kaasi oo ka mid ahaa jaaliyada Soomaaliyeed ee ka timid magaalada Melbourne dalka Australia ayaa TV-ga bulsho uga waramay dareenkiisa ku aadan xilli habeen oo ku ciyaaray magaalada Muqdisho iyo guusha ay gaareen magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed kaptanka tiimka ahay ma ku faraxsanahay inaan koob qaadano tiimka oo Banaadir oo gobolka aan qaadano tiim fiican oo laacibii ka buuxo ay laakiin anagana waa imaana waa ciyaarna ayagana marka geemka dhamaado gacantooda shagareena geem fiican waa mashallah hay ka waran soo dhaweynta nugu sameeyay magaalada Muqdisho tartamo ayaa ciyaartay laba mar waa badiseen hal marna waan igala badiyay oo tiimka inta joogan waa laacibina ka buuxaan inaan maxaarba inaa tiimka national ka noo ciyaaro insha Allah hada tiimka coachka national ka hadduu geemku fiirsanayo hadduu dhaho kaala ciyaar ani waa ciyaar la wasiirka xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Axmed Islow ayaa dhankiisa ka hadlay ciyaartii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho gaar ahaan garoonka Banaadir Stadium waa habeen aad iyo aad u qiimo badan waa habeen runtii ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal kooban ka jeediyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed wuxuuna sheegay inuu aad ugu mahadcelinayo jaaliyada Soomaaliyeed ee dalka Australia ee aan halkan ku baxayay aan laakiin waxaan rabaa oo fariin ugu miisaanka dowladda Soomaaliya fariinta aad iyo aad u muhiim u ah haddii aan imo magaalada Muqdisho dib sanadka soo socda ee xilliga saamanka ah oo xilliga garoon masaajid ay martigeliso tournamentiga ama tartanka la yiraahdo Somali Week Tournament insha Allah waxaan ku barbaarin doonaa dhammaan kooxaha Soomaaliyeed ee ka jira dunida caalamiga ah maadaama caawa ay dadka ka qabtay Melbourne oo ka timid adduunyada keeskeeda kale oo taariikh ah oo yacni qaarada adduunka meesha ku jira ee cilmiga kala kala kiin waxa uu leeyahay Liban Mahamud Sheikh TV Gabulsho magaalada Muqdisho